wadadan isku xidha magaalada ceerigaabo iyo deegaanka Karin Daalood ayaa maanta la soo gabagabeeyay waxana muddooyinkii u dambeeyay laga wadaay surveyga wadadaasi sidii la isugu xidhiidha deegaankaasi iyo magaalada ceerigaabo guddida ururka dhid ee gacanta ku haysa dhismaha wadada tabca ayaa maanta halkan abaalmarino ku gudoonsiiyay jineerada ku hawlanaa surveyga wadadani kuwaasi oo ka socday wasaaradda hawlaha guud ee Soomaaliland munaasabad kooban oo lagu qabtay bartamaha wadada isku xidha deegaanka Karin Daalood iyo magaalada Ceergaabo ayaa waxa ugu horeyn halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah guddida ururka dhid ee gacanta ku haysa dhismaha wadada tabca iyo sidoo kale wadada isku xidha magaalada Ceergaabo iyo Karin Daalood waxaan joognaa wadadii u dhaxaysay Karin iyo Ceergaabo waa feeskii labaad ee shaqadii wadada tabca sanadka iyo dheeraadkii noo soo socotay bishaal noo soo gabagabeeyay survey ka saaristii Ceergaabo iyo Karin oo ay gacan weyn ka geysteen labada injineer ee wasaaradda hawlaha guud ka socda waxay noo bilaabi doonaa insha Allah feeska saddexaad iyo shaqadii soo ah wadada sidii wax loo dhigi lahaa wax looga shaqeyn lahaa tani waxay u baahan tahay maanta waa qaadaankii ugu badnaa oo hor leh ayaa la rabaa waayo waxay Soomaalidu tiraahdaa nin durbaantumay cilaaq dalbay waxaynu go'aansanay haddaynu qurbo joognay haddaynu qulqul joognahay inaynu wax qabsanno wax samaysanno waxaa laynaga rabaa wixii ugu badnaa inaynu gashanno wadada intii hore ee wax gashatayna waan u ducaynayna waxaa laynaga wejiga labaad baa bilowday oo haddeer calaamadii sirowada cariftuurkii baa haray saa loo sheegay dadka qurbo joogay saa waxa uu bixiyay markii hore tinkii bixiyay wejiga hore kii labaadna waa gacanta wadi waa furantahay way taagantahay yana waxaan ugu baqanay inay sidii uu sadaqadaystaan wax ugu soo ay u soo bixiyaan dadka qolojoogan waxaa leenahay dina walid ka baahan yahay wadadiini weeyaan la marayay injineerada labadan injineer oo runtii si muwaadinnimo leh si aqoonaysan si taxadir leh uga shaqeeya wadada waad aragtaan muddada yare kooban dhulka 14 kilomitir injineeradu ay safee ka saareen waynu mahadcelinaynaa sidoo kale qolada guddida oo hoggaaminaya guddoomiye Ahmed Cumar Jawaabul runtii waan u mahadcelinayaayo qurba joogto rag badan hawl bay qurbaha markay joogaan hawlo kale qabtaan laakiin Ahmed Cumar wuxuu hormuud u yahay isaga iyo rag kaleba inay horumarka waddankooda ay ka qayb qaataan annagu ka wasaaradahan mar walba diyaar waxaan u lahanahay wixii nagaga soo hagaaga waxaanu joognaa wadada tabca ee isku xidha Karin Daalo iyo Ceergaabo wadadan waanu ka saarnay survey 14 kilomitir ah surveygana ay sameeyeen laba injineer oo ka socda wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta waxaanu halkan waanu joognaa oo isku munaasabadan inaanu shahaado sharaf ku gudoonsiino labada injineer oo si tabaruc ah uga shaqeeyay wadadan wadadu waxay noqon doontaa insha Allah feeskii labaad in la bilaabo feeska labaad oo noqon doona carratuur waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha reer Ceergaabo iyo reer Soomaaliland inay wadadan ay wax ku darsadaan wadadani waa wadada isku xidhi doonta magaalada ganacsiga ee Mayd iyo buurta dalxiiska ee Daalo halay reer Sanaagde waxaan maleynayaa in badan baa maqlaysaan saxaafadda ka daawanaysaan meel kasta aad joogtaan dhulka ka kaca haddaa taagantihiina soo dhaqaaqa jeebka waxa ku jirtaanba soo hura halkan aynu u jeednaa waxa weeyaan dekedii Mayd oo dhammaad u dhow Ceergaabo waxa loo baahan yahay qof kasta oo reer Soomaaliland ama reer Sanaag guud ahaan halkan cidina ma kala laha sidan qofka qabrigiisa labada mitir cidna ula lahayn ayaan wadada loo kala lahayn cid kastana waxa ku soo darsato sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah injineerada shahaadooyin sharafka halkaasi lagu gudoonsiiyay ee gacanta ku hayay dhismahaasi waxaanu sameynay wado surveya oo ilaa Ceergaabo ilaa Karina anagoo qorshahayga hore waafajinayna oo cabirkeeduna yahay 14 kilomitir hawshaasi intii aan wadnay si qurux badan oo bilaa durxaana ayay noogu socotay waanan idinka mahadcelinayaa sidii fiicnayd ee bulshada iyo dadka deegaankuba noo garab taagnaa mar kasta beeraleydii ay banatay wadadu oo si fiican usoo dhaweeyey oo nagu yidhi halka wadadu marayso mariya haka baqanina beeraha oo aad iyo aad ugu baahnaa wadadaas maanta la sameynayo ee isku xidhaysa Ceergaabo ilaa Karin Daalo waxaan odhan lahaa bulshada Ceergaabo wadadan ha laga faa'iidaysto waayo wadadu waxa weeyaan waa halbowlaha dhaqaale ee weeyaan wadadu haddii la sameysto gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee ururka dhid Ahmed Cumar Jawaabul waxana uu ku baaqay in laga soo qayb qaato wejiga labaad ee dhismaha oo noqonaya carratuur in la saaro iyo weliba sidii laami loo saari lahaa
مهيبنا وحنا إن ما نعيش نهرا أو سمعت مشغلين إننا أمال بين نصينا بين سوينمي طلبا نحوي نصر على جابا أما شن سمال لنا إننا أوجسنا ونن إن تلفين على سالي لعني أو ما عن هاي عن نصر يقعد النور نبا صوت واحد ملا ويا أهتول واحد ملا نبي والله سمع بخا شيء على جابا حلا هاي قسم غيب غاتا إمن مال الله اللي لا قسم غيب غاتا أنا هنا أقوم شغل هاي مشروع معنا قبل هوني سنة دي سنة حملون وين وني بورتي ولا سواها قاشي أنا واحد بلوني رقابة إلى خني إلى نالو إن أرسلتون لغاني يقول ما أنتم هو رسل فني واحد بلغ غاني نالي شعب عني تبل بلغ غاني وإينا وانا لغاني قلت له أنا أقوم بسوها نالنا إن شاء الله واحد نورينا إن شاء الله إنا ندقنا بغلون خبوه رأي ولا بلابة يمين ما خبوه رأيسا إن شنرهم إينا يغان لإلا نهلا بلابة أرسلتون خل بغل خلون والخيرينا لكن أنا مبهنا بغلون يوحا وحب بعدها عمنا عن في نورنا عبد الرحمن إلسر ساب تي في عرقابه.